kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida aad ka joogtaan kusoo dhawaada musalsalkii Cadgoos iyo Caashiq. Xalqada maanta cusub ee soo baxday ee ah xalqada tobanaad. Xalqada tobanaad waa mida Turki ahaan af Soomaali marka laga dhigayo oo isbuucan soo socda aad daawan doontaan. Waxay u dhignaanaysaa 5 xalqadood oo Isniin ilaa Jimco ayaa daawan doontaan. 5taas xalqadood oo kala ah xalqada 41 ilaa xalqada 45aad astaan drama aad ka daawan doontaan. Xalqada maanta aan falanqeynayno intaas ayuu u dhigantaa. kanaalkeena Film Sida Media haddii aad ku cusubtihiin subscribe saarta gambaleelkan ha iloobina si wararka degdeg idinkugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhaha dad badan gaarsiiya si xalqada sharaxaadeeda uga bogtaan. Sidoo kaleetana muuqaalka like lagu badiyo. waa mahadsantihiin sida u wada dhantiin. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa Ozan iyo Isra oo shuminayeen waa tii uu qasbayay taleefankii uu ka tuuray. iyadana waxay leedahay maxad sidan igu la dhaqmaysaa. isagana wuxuu dhahayaa adiga igu kalifay. waxay leedahay miyaad waalatay maxaa kugu dhacay. wuxuu dhahay adiga i waalay. waa tii jacaylkiisa uu sheeganayay misana oo lahaa waan ku jecelahay waan kuu masiiray ma doonay inaad Shiinaar agtiisa aad joogtid. sidoo kale inaan isaga kugu arka ma doonay. waxay lahayd adiga ima jecleen waad ii diidanayd xitaa shaqada inaan soo galo oo shirkadaada aan ka shaqeeyo. maxaa isbedelay. wuxuu dhahay waan kuu caraysnaa laakiin weligay kuma iloobin sidii ayaan kuu jeclahay. kadibna way isdhoonkanayaan iyadoo isdiidsiinaysa ayuu isagana ku dhahayay waxba ha isdiidsiinin waan ogahay inaad adigaba i jeceshahay ood i rabtid. labadoodii sidii ayay isku shamiyeen. Shaklaana way aragtay iyadoo masiirsan misana aad iyo aad u xanuunsatay ayay goobtii ka tagtay. gabadhii Isra ahayd way xishootay. weligeed Ozan kamaysan xishoon waayo markan jacayl ayay u haysaa. waxaa leedahay waan baxaya wuu celinaya. wuxuu dhahay roob ayaa kugu da-ay waad qoyan tahay gudaha soo gal. shukumaan iyo waxay isku qalajiso ayuu siinayaa iyadoo weliba aad iyo aad xishood u dareemaysa. isagana markan indhaha ayuu shitay. wuxuu dhahay waxba ha xishoonin ani adiga horay ayaan u wada nooleen hadeerna waan isjeclaanay. marka aniga horay baan kuu jeclaa adigana hadeer waad i jeclaatay. marka xiriirkeen inaan qarqarino ma ahan waxba ha xishoon hana cabsan ayuu dhahay. waxaa leedahay Ozan dareenka aan hadeer dareemayo weligii ma dareemin sidaa awgeed waan xishoonaya inta ma sii joogi karo fadlan ii fasax. waan kasoo fikirayaa arrinkan berita ayaan jawaabka u keenaya markaan shaqada imaanayo. wuxuu dhahayaa intaanoo dhanba waad sugaysay hal habeen miyaad Ozan oo gabadhan sugi la-dahay. gabadhii wuu fasaxay. Isra iyadoo cabsanaysa ayay goobtii orod kaga soo baxday. gurigii ayay imaanaysaa. habeenkaasi farxad aad iyo aad ayay u faraxsan tahay waayo waxay soo heshay jacaylkii Ozan. hooyadeed ayay la kulmaysaa. duqdiyo iyada dhankeedii isku dayday inay ninkeedii soo maslaxayso. gurigii goonida uu degnaa ayay ugu tagtay. waxay dhahday qalad ayaan kuu fahmay. wax walbana haweeneydii barfoonka ii samay aad tiri ayaa wax walba ii sheegtay. fadlan guriga kusoo laabo waan ka xumahay wixii aan kugu sameeyey. odayga wuu isxanaajinaya. wuxuu leeyahay waad i ceebaysatay waad i bahdishay weliba dadka hortooda si fudud inaan kusoo laabta higa sugin ee orod iga tag buu dhahayo. wuu soo ceeriyey. iyadana waxay leedahay inaad carootid xaq baad u leedahay. marka lagu xukmiyo wixii aan kugu sameeyey waan ku sugaya. way iska soo baxaysaa. gabadheedii ayay la kulmaysaa. gabadheedii oo faraxsan markay aragto oo gabadha naftirkeeda hooyadeed oo faraxsan bay arkaysaa. waxayna u sheegaysaa inay aabaheed ka timid oo soo raali gareynaysay. markaas Isra waxay leedahay hooyo waan ogaa aaba inuusan khiyaano la ahayn oo adigana ku khiyaamaynin adiga lee qalad u fahmay. markaas gabadhii hooyadeed la talinaysa waxay leedahay gabadheedii jacaylku waa dareen aad iyo aad u macaan badan. haddii uu jiro jacayl aad dareemaysid jacaylkaas ku adkaaw. gabadhii ayay gacanteedii qalbigeedii u saaraysaa. waxay leedahay haddii inuu jacayl uu ku hay aad ka shakisan tahay mar walba gacantaada wadnaha saar. halkaas ayaad ka dareemaysaa dareenka ku haya cayn noociisa iyo waxa uu yahay. gabadheedii ayay ku dhiirigelisay. jacaylkii Isra ayay kusii dhiirigelisay. Isran qof dhiirigeliyay unbay rabtay. Ozan jacaylkiisii sidii ayuu ku ogolaatay. habeenka Ozan iyo Isra farxad ayay ku seexdeen laakiin gabadhii Shakla ahayd aad iyo aad ayay u murugaysnayd. habeenka murugo ayay ku seexatay. guriga markay imaatay walaalkeed inuu la hadlo isku damcay laakiin way ka diiday. qolkeedii markay gashayna halkaasi isaga oysay. subaxdii marka la gaaray walaalkeed wuu la hadlay. wuxuu dhahay xalay wax miyaa kugu dhacay. Ozan miyaa hadal ku dhahay bal wax ii sheeg.
waxaa leedahay ozan aniga mar walba ima tixgeliyo, yacni inaan jecelahayba ma fahamsanin, saaxiibtinimo caadi ayuu ii qaatay mar walba, saaxiibtiisa unbuu iga dhigtaa, inaan jecelahay ma dareemooyo, si kastoon isu waday inaan dareensiiyo wuu fahmi la'yahay, hadeerna wuuba iga sii fogaanayaa oo inaan aniga ku guuldareysta iyo u eg tahay. Markaas ayuu ninkii Shaynaar ahaa walaashiisii Shagla dhiirigelinaya, wuxuu dhahayaa jacaylkaada waa inaad u dagaalantaan, ozan u dagaalan, gacantana ku dhig. Hadalkaas ayay dhiirigelin ka helaysaa, waxayna wacad ku maraysaa inay ozan u dagaalanto. Shaqadii ayaa la imaanaya, ninkii ozan ahaa gabadhii Isra ahayd wuxuu miiskeedii shaqada ugu diyaariyey ubax, sidoo kaleetana ninkii Shaynaar ahaa isagana wuxuu u diyaariyey Isra shukulaato ay jecleyd. ozan iyo waliba Shaynaar way iska hor imaanayaan meesha qaybta bikinka baabuurta la dhigto. Booskii ozan ayuu dhiganayaa ninkii Shaynaar ahaa, waa daandaansi. labadoodii os dagaali rabaan, Muuse ayaa kala celinaya, wuxuu leeyahay maxaad isku dagaalaysaan, isdeji. Isra darteed ayaana la isku dagaalay, waa tii uu ozan yiri Isra kuguma arki karo, ka fogow Isra. Shaynaarna wuxuu leeyahay haddaad igu aragtid agteeda maxaad samayn kartaa. labadoodii os dagaali rabaan, Muuse soo dhexgalay. Adigu haddana ozan ayaa si lama filaana gabadhii Isra ahayd oo miiskeedii fadhida ubaxiina ku faraxsan, shukulaatadiina iska cunaysa ayuu gadaal kaga imaanaya isagoo dhunkanaya. Wuxuu dhahay ubax miyaad ka heshay, waxay leedahay ubax iyo shukulaatada baan ka helay. Wuxuu dhahay aniga shukulaatada ma keenin. Shaynaar ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay anigaa keenay. labadoodii meesha isku qabsanayaan, kadibna Isra waxay leedahay labadiinaba aniga ima xukumi kartaan, in iga leexda shaqadiida aan qabsado. ninkii ozan ahaa gabadhan kama harayo, wiishkii xitaa wuu gagadaba tegaya. Wuxuu leeyahay xalay oo dhan jawaabtaadan sugay, hadeer habeen ma ahan waa maalin, ii sheeg jawaabtaadii, maxaad go-aan soo gaartay. iyada u sheeg rabtadana dad lay soo dhexgala mar walba soo dhexgalayaan. kadibna ugu dambeyn waxaaba kulmayaan Shagla iyo waliba Isra. Shagla waxay leedahay Isra inaan kula hadla ayaan rabaa, xafiiskeedii ayay geysanaysaa. ninkii ozan ahaa Isra fursad uu ku waayay. Shagla iyo Isra ayaa markan wada sheekaysanayaan. Shagla waxay dhahaysaa aniga ozan inaan jeclahay iyo u badan tahay, saacadii aad ii dooqday waan siiyey, arrinkaas inaan kuugu mahad celiyo ayaan u imaaday. kafee ayay dalbaysaa, waxay leedahay kafee ayaad ii lacabaysaa. waxay isku dayaysaa inay Isra ka masiirsiiso si u nacsiiso ama isugu dirto ozan iyo Isra. Shagla arrinkaas ayay isku dayaysaa, waxay leedahay dadkoo dhan waxaana dhahayn ma ogtahay lamaana ayaad tihiin, waad isku nooreysaan, waad isguursanaysaan, maadaama labadiinaba aad lacag leedihiin, shirkadana aad ku midoodeen. Isra dadka saasayna dhahan ma ogtahay, iyo hadalla caynkaas ayay dhahaysaa. waxay kaloo u sheegaysaa inuu ozan katiinad hadiid ahaan ugu keenay. markaasay leedahay anigana saacadaas adiga ii dooqday ayaan isagana siiyey. gabadhii Isra ahayd way maseeraysaa, kafeegii xitaa way diidaysaa. waxay leedahay kafeega noocan kama helo, marka waan baxaya. Shagla waxay isku dayday inay su'aalo badan weydiiso Isra. waxay leedahay xiriir jecel ma leedahay. Isra waxay leedahay haa waan leeyahay, qofka u yahin goor dhowaad ogaanaysaa. Isra oo maseersan way soo baxaysaa, ozan ayay u imaanaysaa. waxay leedahay saacadan ma ogtahay inaan aniga kuu dooqay. Shagla aniga ii weydiisay dooqaada, anna waan u sheegay sidaas midan kuugu keentay hadiid ahaan, laakiin adiga katiinkaas maxaad u siisay. waxay ii sheegtay inaad isguursan rabtaan amaba aad isku dooqtihiin, dadkana ay guurkiina ka sheekeeyaan, iyadana mustaqbalka dhow aad guursan rabtid. maxaa ka jiro xanaaq iyo maseer ay muujinaysaa. wuxuu dhahay waxaasoo dhan waxba kama jiraan, isdeji. Shagla waa saaxiibteedii, saacadanna waxay maanta ka dambeeyo gacanteeda kuma xiranay iyo isdeji u dhahay. gaac saacadii uu iska furay, gabadhii ayuu sasabayay, iidan way faraxsantahay, laakiin shaqaale ayay soo kala dhexgalayaan iyagoo is-shumin rabaan. markaasay goobtii kasoo ordaysaa, muuqaal shactiraha shaqadii ayuu isku boojeenaya, nin project sharaxayu iska dhigaya, saan samey Isra, saan samey. markaad aragtid muuqaalkaas oo ku shactirisan doontaa. Isra qolkii way kasoo fakanaysaa. haddaba waxaa dhacayso ninkii Shaynaar ahaa inuu Isra u wado meel qada ah. waxaa liwaad ila soo qadaynaysaa, mashruucii projectigin waan ka shaqaynaynaa. sidii ayuu ku waday. markay meeshii muqaayadii wada tagaan, waxaa leedahay maxaad halkan noo keentay, lacagteeda waa qaali muqaayadan, waxaan ka cunteyn lahayn xafiiskan. wuxuu dhahay inaan inta kula hadla ayaan u imaaday, inaad aniga ila shaqaysid, maxaad ka qabtaa. waxaa leedahay arrinkaas waan kasoo fikiraya. wuxuu dhahay mushaarkii aad ku shaqayn lahayd waa kana, warqadii ayuu siinaya. wuxuu leeyahay inaad saxiixdid kaliya unbaa dhiman. waxaa leedahay waan kasoo fikiraya, Shaynaar aad baad u maasan tahay, marka mushaarkana aad buu u badan yahay, laakiin inaan kula shaqeeyo ma go-aan degdeg kama qaadan kari. waan kasoo fikiraya, waan kuusoo sheegaya. wuxuu dhahay wax dhiba ma lahan, waan ku sugaya. ayagoo meeshii wada joogaan ayaa waxaa dhacaysa inuu Shaynaar waco, walaashiis Shagla ayuu wacaya. wuxuu dhahayaa Isra aniga ila joogta, mashruucii ayaan ku guda jirnaa,
marka banaankana waan ka qadaynaynaa. Waxaa leedahay nasiib wacan, shaklaa sidii kuma aamusayse Ozan oo dhankeedii fadhiyo oo shaqadii ku guda jira ayay u sheegaysaa arrinkii in Isra iyo Shinar israaceen arrimaha howl ay soo qabanayeen. kadibna markay hawshii soo dhameeyeen ay qada doonteen muqaayid kasoo wada qadaynayeen. Arrinkii ayuu ka masiiraya, muqaayidii ayuu imaanaya, labadoodii ayuu soo kala dhexgalaya. markaas Isra waxay leedahay maxaad halkan ka sameynaysaa? wuxuu dhahay arrimo ganacsi ayaan u imaaday, si lama filaan ayaan idinku arkay sidaasaan u imaaday. waa beentiisa si toos ah usoo baxay, wuu masiirsan yahay. gabadhii ayuu soo wadaya, waxay leedahay waan baxaya, gurigan aadaya. wuxuu dhahay aniga ku kaxeynaya, soo bax. gabadhii ayuu soo waday, intii gaarigiisa saaran way isdagaalayaan, way murmayaan. waxay leedahay anigaad iga shakisay soo ma ahan, kalsooni iguma qabtid. Shinar waa saaxiibkayga. wuxuu dhahay kalsooni waan kugu qabaa adiga, laakiin Shinar kalsooni kuma qabi. ninkaas waxay leedahay ninkaas maxaad ku haysataa adiga? dhibka aad Shinar ku qabtid ma ogi, adi isaga wada xalista dhibkiina, laakiin aniga shakiga iga dhaaf, xor iga dhig. hadeer ayaad jecel ii sheegatay, isla hadeer xukun ayaad igu bilaabaysaa, waxaan ma qaban kartid, qof hibil lama kulmi kartid. sheekadaas ayaad ileeday kaama yeelay ayay dhaysaa. wuu dejinaya, wuxuu dhahaya isdeji, aniga adiga leen kuma siiraya, sababtoo ah waan ku jeclahay, ma doonay nin kaleeto inuu agtaada soo maro. jecel aan kuu qabay wey waxaan oo dhan waxaan u sameynay. iyadana waxay leedahay sidoo kaleeto aniga xitaa waan ku jeclahay, isdeji, masiirka badan deji bay leedahay. wuu soo kaxeynaya, gurigii qaaska uu iyada ugu talagalay ayuu keenaya, furihii koobiguu siinaya. wuxuu dhahaya xilliga rabtid gurigood soo gali kartaa, gurigan adiga iskale, waa gurigii riyadayna. waxay leedahay maalinkii hore aad i keenaysay ood aniga igama siirsiinaysay, waxaad i tiri gabadhan jeclaa ayaan gurigan dejinaya, hadalladaasoo dhan beentaada miyay ahaayeen? wuxuu dhahay markaasoon kuu carisnaa, waxaasoo dhan kasoo gudub, gurigan aniga adiga ayaa wada degeyno mustaqbalka dhow. markaa gabadhii ayuu isku dayaya mar walba inuu ka ag dhawaado. iyadana waxay leedahay isdeji. intaas kadibna sidii ayay kusoo kala tegayaan, ayagoo markaasi ay iyadana leedahay xoogaa cabsi waan dareemaya, laakiinse waan ku jeclahay, jaceylkiisana way u qiratay. meeshii markay kusoo kala tagaan, dhinaca kaleeta Ozan iyo Isra aan usoo laabanay, jilayaasha kale aan gudagalno. waxaa jirto Ozan hooyadiisii in markaasi ay iyadana soo dabagal ku sameyso Isra. sababtay dabagal ugu sameynaysana waxay tahay, waxay ogaatay in Isra wali shaqadii ay ka shaqeyso. wiilkeedii wacisa, waxay leedahay wiilkayga gabadhaas shaqada ka saar, soo kuma dhihin balan ay ka qad inaad shaqada ka saaraysid. wuu diidaya, hadalla kulkulal ay dhaysaa oo Isra aflagada ku dhahan ay taleefanka ka sheegayso, wiilkeeda u sheegayso. isagana wuxuu dhahay Isra ha aflagadin, sidaasna dhihin. ugu dambeyn Isra ayayba la kulmaysa oo faraxsan. xilligaasna Isra waxay ku faraxsanayd jacaylka Ozan. waxay leedahay Isra mar walba ila kulanto way xanaaq ayay muujin jirtay, igu qaylin jirtay. maanta maxay la faraxsan tahay, waa inaan dabagal ku sameeyaa. hooyadeed bay u tagaysaa, muqaayiduu ku tagaysaa. waxay leedahay gabadhaada xalay intay ku maqnayd way soo daahday, markay guriga imaatay wajigeedii siduu ahaa, miyay faraxsanayd mise way murugaysanayd? marka hooyadiina waxay leedahay gabadheedu way faraxsanayd, aad iyo aad bay u faraxsanayd. haddaba duqdii Ozan dhashay aad bay usii xanaaqaysaa, waxayna dareemaysaa in Ozan iyo Isra isku soo dhawaan rabaan. waxay u tagaysaa gabadhii bukiyarka u furnaa ee markaas make up ka qaabilsanayd, taasoo iyadana bakeeri wax ka eegayso oo wax ishaarayso. waxay leedahay wiilkaada gabar buu jeceliyaa, bakeerigii bay wax ka fiirinaysaa, sida Soomaalida xitaa qaar sidaas ayay sameeyaan. waxay leedahay wiilkaada gabadha ka agdhow tilmaamo ayay sameynaysaa, tilmaamihiina waxay tilmaamaysaa muuqaalkii Isra. markaas meeshana waxaa joogto Isra hooyadeed oo iyadana faraxsan, maadaama ay ninkeedii casuumtay, ninkeedii wadada kaga hor imaaday. waxay dhahday caawa guriga imow, cashadii aad jecleed ayaan kuu sameynaya, meeshaan ku wada heshiinayna, ku wada hadlayna. marka hore inuu isdidsiiyo ayuu damcaya, way ogolanaya. iyadoo faraxsan ayay bukiyarkii ama meeshii make up ka soo martay si isku diyaariso. meeshan waxay kula kulantayba Ozan hooyadiisii oo haweeneydan kale la joogto. haweeneydii ayaa wax fiirfiirinaysay. waxay leedahay wiilkaada gabadhaas ayay ka agdhow tilmaamihii markay bixiso. Ozan hooyadiis iyo Isra hooyadeed oo meesha wada joogaan waxay durba fahmayaan in tilmaamahan Isra ay tahay. markaasay sii xanaaqaysaa Ozan hooyadiis. waxay leedahay marnaba ma ogolaanayo in Ozan iyo Isra isku soo dhawaadaan. mar walba waxay ku dadaalaysaa labadooda inay kala geyso. dhinaca kaleeto ninkii Ikram ahaa ama Iko, isagana wuxuu jecelyahay sidaan wada ogeyn Ozan walaashiisa Elif. wuxuuna ka masalsanaa yarkii cusbaa ee taxanaha soo galay, kaasoo u muuqday inay Elif jeceshahay. dabagal ayuu ku sameynaya mar walba. Elif yarkaas ayay mar walba booqataa, wiil artista oo waxyaaba sawir gacmeedka aad iyo aad uga fiican.
ninkana ikowna wuxuu ilaalsanaya waa gabadhan Elif oo jecel yahay ayuu dusha sare ka ilaalsanaya. wuxuu diiday labadooda Elif iyo wiilkan cusub inay isku soo dhawaadaan ayuu mar walba kala ilaaliyaa. Elif waxay leedahay wiilkan cusub miyaad ka masiiraysaa ee Timur la dhahaa, ha ka masiirin, waa wiil fiican oo qurux badan sidoo kale tana xirfad fiican leh, xirfadiisa iyaad ka masiiraysaa Soomaan. isagana wuxuu dhahay kama masiiray, waxaan oo dhan uu sameynaya aniga aqoon ayaan oo leeyahay, laakiin ma doonay inaan sheego dadka ugu faanfaana. adigu markuu kari waayay Elifna ay dhahdo wiilkaas mar walba waan la kulmaya ayuu ku soo baxaya. wuxuu u imaanaya Ozan hooyadiis waa Elif hooyadeed markaasuu dhahaya gabadhaada wiilkaas ayaan ka kari la'ahay, ceeb inay deegaanka noogu soo jiida ayaan ka baqaya, gabadhaada cisho gaar ahaana caawiyaysan bixin. habeenkaasna waxaa ballansanayeen Elif gabadha ah iyo yarkii kale taxanaha soo galay wiilka cusba ee Elif saaxiibkeeda ahaa. isagana wuxuu isku dayay inuu ka hortago arrinkaasi. doqdiina way isku dayaysa inay ka hortagto gabadheedii guriga ku celiso. waxay leedahay meel aadisid ma lahan, wiilkan cusub yuu yahay, wiil fiican ayaan kuu dooqayaa, ma doonayn wiil ciyaal suuqa inaad shab dhahdid, isdaji gabadheedii. gabadhii waxay leedahay aniga qaangaar ayaan ahay, caruur ma ihi, meeshaan rabaan aadi karaa, nafsadiidana waan ilaalin karaa. isla markiiba way soo baxaysaa. ninkii Ikram ahaa tala ku xun ama ego wuu masiirsan yahay. markaa wuxuu garab weydiisanayaa Zeyno oo ahayd Isra saaxiibteedii, taasaa la talinayso. way soo raaceen meeshii hotelkii wada imaanayeen oo wada joogeen Elif iyo yarkii kaleeto. kadibna qashqashad ayay ku sameynayeen, taleefanka ayaa la soo wacaya. Elif way fahmaysaa taleefankan cidda soo wacday inay Ikram ama Iko uu yahay, dad kaleetan ay garab siinayeen. dibadii usoo bixaysaa, waxay arkaysaa marka Iko oo la jirto gabadhii kale Zeyno ahayd. waxay leedahay idhigisa Ikram, waxaan oo dhan waxaad u sameynaysa waan ogahay, wiilkan ayaad ka masiirsan tahay, wiilkan kaleexo, waa jaceylkayga, waa gacaliyahayga, waan jeclahay, noloshayda faraha iga qaad, iga dabahar ayay dhihaysaa. runtaa loo sheegay Isra walaalkeedii Iko, kadibna wuu niyad jabaya. wuxuu u mahad celinaya Zeyno garabkii isiisay sidii markaas u caawisay. wuxuu dhahaya waan baxay, niyaduu ka jaba ninkii ahaa Ikram ama Iko. waxaana si cad ugu sheegtay Elif inay wiilkaas kala jeceshahay, isagana uu ka haro sidii ayuu uga haraya. daawadayaasha qiimaha badan waxaan kusoo laabanaynaa marka Isra iyo waliba Ozan. intaanan kusoo laabanin waxaan dhamaystiraynaa Isra hooyadeedii iyo ninkeedii way heshiiyeen. waa Isra hooyadeedii aabeed sidii ayay ku wada heshiiyeen. muqaydi ayuu kusoo laabanaya, hooshii ayuu la qabanaya. sidaas ayay xaajadooda ku dhamaatay. waxaan inoo haray marka Ozan iyo Isra. subaxii dambe markay shaqada imaatay Isra waxay la kulmaysaa Shinar. wuxuu dhahayaa ma soo fikirtay, waxay leedahay waqti kalaan u baahanahay. wuxuu dhahayaa waan ogahay, Ozan ayaa shalay markii muqaydo uu kaasoo wadayay intaad gaariga soo saarneydeen oo hadalla kuugu durduray, sidaas ii diiday soo ma ahan inaad aniga ila shaqaysid. waxay leedahay waxaas ma jiraan, hadeerna howshiidan sii guda galaya, aniga jawaabka u keeni doono inaan kula shaqaynay in kaleeto. mashruuc ayay ka qayb galaysaa, meel sharaxaad lagu wada ama presentation la jeedinayay. agaasimayaashii ayaa waxyaabo sharaxayaan. ninkii Ozan ahaana wuxuu go'aansaday inuu gabadhan gacanta ku dhigo oo Isra ah. wuxuu la tashtay saaxiibkiisa Muuse, wuxuuna dhahay hadda ka hor ayaan Isra faraha ka qaaday, wayna iga fogaatay, ma doonay hadda kadib inay iga fogaato, mar walba waan ka ag dhawaanaya. Israna saaxiibteedii Zeyno ayay laadashay, waxay dhahday ninkan Ozan ah markaa wuxuu ii bilaabay xukun jacayl ayuu ii sheegtay, jacaylkiisa waan ka aqbalay, xukun ayuu ii bilaabay, waxaan ma samayn kartid iyo waxaan qofkan lama kulmi kartid, anigana kama yeelay xukunkaasi, runtan u sheegaya. sidaas taleefankay ku dhahday. durba waxaaba imaanaya Ozan, goobtii shaqada ayuu ku imaanaya. gabadhii Isra ahayd agteedu soo fariisanaya. mashruucii loo sharaxay ayuu ka qashqashaadaya. iyadana way dhibsanaysa intii igtiisa kasoo kacday meel kale fariisanaysa. oo muuqaal aad iyo aad u cajiib badan wuu kasoo dabagalaya, qol ayuu soo gelinaya. waxay leedahay Ozan maxay taysaan sidaad iila dhaqmaysid. wuxuu dhahayaa maxaan sameeyaa, aniga adigana ku jeclahay, daqiiqad inaad iga fogaatid ma doonayo. waxaa leedahay isdeji, howsha ayaan ku guda jiro, goob shaqaan joogna, dadkii qalad noo fahmin. wuxuu dhahayaa xor ayaan kaa dhigayaa, qofkaa doontid waa la kulmi kartaa, go-aankaada waan ku qanacsanay, sababtoo waan kugu kalsoonahay. laakiin mid ogow inaan aniga si xad dhaaf koo jeclahay, waxyaabahan aan sameynayna jecel ay iga yihiin iyo maseer ogow. aad iyo aad ayay u farxaysaa. waxay markaan wacaysaa ama ila hadlaysaa Muuse. waxay leedahay Ozan caawa qorsho miyuu leeyahay. wuxuu dhahayaa Muuse may wax qorsho ma lahan,
waxaa leedahay lama filaan ama kedis ayaan u diyaarinaya Ozan isaga ha u sheegin fadlan. Muusena waayahay ayuu dhahaya. Gabadhii shakla ahayd waxay u imaanaysaa Ozan, waxay leedahay caawa casho inaad ii raacdid ayaan rabaa, arrimo aniga ii gaar ah ayaan rabaa inaan kala hadlo. Marka hore inuu diido isku damcaya, waxay leedahay fadlan ha iga diidin, wuu ogolaanaya. Ninkii Shinar ah wuxuu isku dayay walaashiis inuu la hadlo, dhahan ninkan Ozan iska jir, waa xaasle, xaaskiisana intay joogtaa Isra way kala tageen, laakiin way isku soo laaban rabaan, way isjecel yihiin weli inuu dhaha oo damcay. laakiinse uu runta u sheegay, runtaasoo ah yacni Ozan inuu yahay Ozan xaaskiisii hore inay Isra tahay. barnaamij noocaas ayuu u sheegi rabay, laakiin iyada hadalka ma maqlayso, way degdegsaneed. waxay leedahay Ozan ayaan la ballansanahay, wuxuu dhahayaa nasiib wacan ayaan kuu rajeynaya. gabadhii shakla ahayd goobtii ballanta ayay usoo socotaa. dhinaca kaleeto Ozan shaqadii ayuu joogaa, waxaad si lama filaan kusoo waxaysay Isra. waxay leedahay gurigaadii ayaan imaaday, waxay dhahaysaa gurigeennii ayaan kala jeedaa. marka waxyaabihii aad sida u sharaxday guriga waxaynan ka bedelaa rabaa, guriga ma imaan kartaa. aad buu u farxaya markuu arrinkaas ogaado, wuxuu dhahay hadeer ayaan imaanaya, waliba degdeg. markuu gurigii imaado wuxuuba arkay iyadoo cunto kale nooca u diyaarisay. waxay leedahay dhiqsi ayaad imaatay, maxaa dhacay? cuntadan ayaan kuugu talagalay oon kuu diyaariyey. wuu farxayaa, meeshii ayay ku wada cunteynayeen. wuxuuba iloobayaa ballankii uu ka qaaday Shakla. 2 saacadood iyo ka badan ayay muqaayadii ku sugaysay, aad bay u caroonaysaa. isagana wuxuu iskala casheenayaa saaxiibtiisii Isra. arrimo badan inay kala hadasho ayay rabtay habeenkaasi Ozan, laakiin degdeg ayuu ku baxay. maadaama ay soo wacday Shakla, waxay dhahaysaa intaan kuugu sugay idin waa maqantaa miya? uu ka cudur daaranayo, wuxuu leeyahay waan iloobay. wuxuu macsalaamaynayaa gabadhii ahayd Isra. wuxuu dhahay waan iloobay, Shakla ayay isugaysay, arrimo gaar ayay igala hadlaysay, cashay iga ballamisay. marka way maseeraysaa Isra iyada qodheedii. ninkan wuu soo baxaya, gabadhii Shakla ayuu u imaanaya. wuxuu dhahay iga raali noqo, waan soo daahiyay, arrimo kalen ku mashquuli, waan iloobi ballankaadii. waxay leedahay sideed ku iloobi kartaa? aniga mar walba waxaan isku dayay inaan kuu soo dhawaado, waxaan isku dayay dareenkayga inaan kuu sheegay, laakiin adiga iima jeedid, waad ka indhala'dahay. waan ku jeclahay ayay dhahaysaa. ugu dambeyn dareenkeedii oo dhan ayay u sheeganaysay, wixii qalbigeeda ay ugu qarinaysay. arrinkaas cajiib ayay ku noqonaysaa. iyadoo carisan ayay tagsi soo raacaysaa. wuxuu soo wacay saaxiibkiisii Muuse. wuxuu dhahay gabadhii Shakla sidaasay ii sheegtay, waana ka xumahay qalbigeeda inaan dhaawaco. aniga runta inaan sheegayo markan inaan Isra jeclahay. Isra ayaan caawa la hadlaya, berina xiriirkeena rasmi ayaan ka dhigaya, wax walba waan shaacinaya. Muusena wuxuu dhahay nasiib wacan ayaan kuu rajeynaya. hadeerna wuxuu dhahayaa ninkii Ozan ahaa Isra ayaan kusii wajahnahay. Isra oo masirsan waxay la sheekaysanaysaa saaxiibteedii Zeyno. waxay leedahay anigoo la joogo gurigiisa la jooga ayay soo wacday Shakla uu iga tagay, bal ka waran arrinkaas uu sameeyey. Zeyno waxay leedahay istaji, labadooda shaqa ka dhexaysa, arrimo gaar ayaa ka dhexeeya. ninkaas adigoo ku jecel yahay, ku kalsoonaa. kadibna waxay ka sheekaysanayaan. waxay leedahay Zeyno saaxiibii ma xasuustaa hadda kahor markaan muqaayada wada joognay waxaad idhahday ninkaas shaqadiisa waxaan uga biiraya inaan ka argoosto, aan salciyo, maadaama uu aniga iga xumeeyey. waxay dhahaysaa marka Isra haawan sidaasan ugu talagalay, waxaan shirkadiisii u galay inaan ka argoosto, sidoo kaleetana aan markaasi jacayl mar labaad ku abuuro, aan markuu jacaylkiisii ii qirtana aan ka argoosto, oon ku boodo dareenkiisa ku ciyaaro. hadalkaas ayuu si lama filaan ku maqlaya. ninkii Ozan ahaa qalad ayuuna u fahmaya. durba meeshuu kasoo laabanaya, hadalka qaybta dambe ma maqlaya. qaybta dambena waxay dhahaysaa gabadha Isra waxaasoo dhan waan kuu sheegay maalinkaas, laakiinse gadaal dambe wax badan ayaa isbedelay. hadeer si dhaba ayaan u jeclaaday. waxaan ka baqayaa isaga inuu iga argoosto, waxaan ka baqayaa isaga inuu wali ii cariisan yahay. aniga waxii aan horey ugu sameeyey waxaan oo dhanna inuu igu boodo ayaan ka baqayaa. cabsidaas yar ayaa igu jirta mooye, Ozan si xad dhaaf ayaan u jeclahay ayay dhahaysaa Isra. ninkii Ozan ahaa aad buu markaasi u qalbi jabaya, qalad ayuu u fahmay. hadalkeedii qaybta hore unbuu maqlay. gaarigiisa intuu soo qaato habeenkaasi gurigii dhan ayuu burburinaya. subaxdii marka la gaaro gabadhii Isra ahayd waxay baadigoobaysaa Ozan goobtii shaqada ma joogo. way yaabaysaa. Muuse ayay wacaysaa. muusena wuxuu dhahay xalay adigoo kuu soo socday, makuu imaanin miya? Isra waxay leedahay muusan imaanin, anigaa baadigoobay. haddaba gurigii ayay imaanaysaa. gurigii oo burbursan ayay arkaysaa, way yaabaysaa. ninkii Ozan ahaa wuu soo baxaya. wuxuu u imaanayaa Shakla. waxay leedahay Ozan oo iga raali noqo, xalay waxii aan ku hadlayo dhan looma baahnayn inaan ku hadlo, waan ka xumahay waxii aan ku hadlayo dhan, doqonnimo i qaaday.
wuxuu dhahay waxaasoo dhan ka bax ee shaglaamay guursanaysaa arooskayga diyaar muu tahay. Gabadhii shagla ahayd way naxaysaa hadalkaasi markay maqasho. Ozanna daacad ayay ka tahay, wuu carisnaa, wejigiisa cara ayaa ka muuqatay. Dabcan Ozan argoose ayuu rabaa, waayo hadalkii Isra ayuu qalad u fahmay, qaybtii hore ayuu maqlay. Waxaan isdhahay gabadhan jaceylkeedii wax walba been ayay ahayn, inay ka argoosatay rabti soo maahan. Adigana ka argooso markaada oo gabadhan guurso, ku xumeyn ahaan u guurso. Sidaas oo wax walba u sameynaya. Iyo xalqadda meeshii ku dhamatay daawadayaal, waxaan sugnaaba waa xalqadda dambe iyo sabtida dambe soo socota lasoo bandhigayo oo ah xalqadda 11aad una dhiganto xalqadda 46 ilaa 50 ayay u dhigmaysaa. Isbuuc dambaan daawanayna. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.